فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت فيا أزيان كل زين. السلام عليكم وأتكم أصلاً تهدى وشدة فيديو غان مقعي ويوسف سكين سيدي لماناها وغدهي كران قري قودة قري راحو فرحد جعيل يونحرس لوغن ولادو سيدي لماناها كو هلي كران قري قاي ولغو دابا رجان جرين قري قاي ولغو دابا كو فكري جرين إنا يكون ولادان سيدي كو ديسي كران قري قودة ما أنت موضوعنا وحيو كو سابسان يهي سيرت فرحدة سيدي لماناها أي كو هلي كران قري فرحدة قري رنرين قري برواقو قري جعيل وارون موضوع عن وحبذا نيان كهله فيديو بذن وان كدوه سبب واحد هاي وحن آمن سنة هاي وحن آمن سنة هاي مهمة دا قويس كوليه هاي هذه الدولة ست إن أركتت ومد هرم مرسن مجتمع هرم مرسن واحد فيرسا قويس كودا واحد فيرسا قويس كسيد أيهين هذه أركتت مجتمع ومد إسهيستا وسكو دجان وسكو دوبان waxaad fiirisaa qoysaskoodu sidee yihiin qoysaskooduna waa kuwo isku duuban kuwo isku xiran oo aan kala tagsaneen sidoo kale hadii aad aragtid mujtamaac kala daadsan oo aan isku xirnayn waxaad fiirisaa sidoo kale qoysaska qoysaskuna waa kuwo kala daadsan oo aan isku xirnayn hadaba arinta aad ay muhiim u tahay qoysasku waa kuwa matala mujtamaac waa mujtamaac wuxuu ka yimid un qoys Soomaan waa mujtamaac waa qoyska waxa asal waa qoyska haddana qoysasku waxay soo saarayaan jiilalkii ummadahaasi matali lahaa haddaba aad ay muhiim u tahay hadii ummad kasta laga dhiso qoyska oo qoyskoodu wanaagsan yahay qoysku aanowdaan kuwo isku xiran ee aanan noqonin kuwo kala tagsan ee maaragtay caruurta aan hooyadooda bis dhabarka loo saarin oo aabahooda isaga tago mid kale iska guursado oo la kala tago qoys kala daadsan wuxuu keenayaa un mujtamaac kala daadsan anigoo middaas aaminsan ahmiyaddaasi aaminsan u leeyahay qoyska ayaan uga hadlaa mar walba arrimaha qoyska iyo wixii xoojin lahaa isku dhegganaanta qoyska haddaba maanta waxaan kula qaybsan doonaa sirar aan aaminsanahay boqolkiiba boqol haddii aad ku dabaqdid lamaanahaaga haddii aad ku dabaqdid gurigaaga inaad samaynaysiin gurigii riyadiina guriga aad weligiinaba ku riyoon jirteen inaad heshiin isaga oo kale guri farxad reenreen jacayl naxariis loogu wada noolaado maxay yihiin kuwan waa sagaal sir waa sagaal sir oo aada muhiim u ah insha allah waxaan doonayaa mawduucan oo baahad weyn oo faahfaahsan inaan waqti dhow ku soo saaro buug cusub oo arrimahan guurka aan uga hadli doono sagaalkan sir waxay yihiin sirta ugu horeysa lamaanaha farxadda kuwada nool waa kuwo isfahansan firi meeshan lamaanaha hadday isfahansan yihiin ooba qof kasta midka kale uu fahmayo qof kasta uu fahmayo waxa qofka kale uu jecel yahay waxa qof kale uu dhibsanayo waxa ka faraxsiinaya waxa ka caraysiinaya waxa marka uu yahay muudkiisu mud wanaagsan oo uu nashaad leeyahay marka uu qofku aan nashaad lahayn oo caajisan yahay markaan fahmayo dabeecadaha lamaanahayga markaas waxaan ku noolaanayaa nolol farxad leh sababtoo ah markaan fahmo qofka kale waxa dhibaaya waan ka ilaalinayaa markaan fahmo waxa uu jecel yahay waan u sameynayaa waxa uu jecel yahay sidaasna mar walba waxaan ilaaliyaa qofka aan jecelahay lamaanahayga mar walba waan la socdaa waan ilaaliyaa saa daradeed arrinta haddii aad fiirisid waxaad ku arkaysaa sirada suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo inoo ah kudayashadeena soomaan waa kudayashadeena saa daraaddeed sirada waa waxa aynu kaga dayno suubanaha sal alla slam noloshiisa camaliga ah noloshiisa ficilka ah siduu wax u sameyn jiray waana shayga ugu jeclahay inaan mar walba aan ugu laabto wax walba oo nolosha ku saabsan wax walba oo noloshiida ku saabsan dhinaca horumarka nolosha dhinaca qoyska wax walba waa meeshaas ayaad ka helaysaa qawaaniinta aad ku fahmaysid nolosha si dhab ah loogu fahmayo haddaba subana sal alla slam ma fahmi jiray xasaskiisa aad iyo aad ayuu fahmi jiray wuu garan jiray wax walba waxa dhibaaya waxa aan dhibaynin markay caraysan yihiin markay aynaa caraysnayn wuu garan jiray mar ayuu wuxuu ku yidhi hooyo caisha radiallahu canha caishoy aniga waan garanayaa markaad caraysan tahay markaad ii caraysan tahay waan garanayaa markaadan ii caraysnayna waan garanayaa
waxay ku tiri hooyo caayisha iyadoo la yaaban say ku garanaysaa rasuulka allow saad ku garanaysaa wuxuu ku yidhi waxaan ku garanayaa markaad ii caraysan tahay waxaad idhaahdaa laa warabbi ibraahim ayaad dhahdaa markaad ii caraysan tahay maye waxaan ku dhaartay ilaahay ibraahim ayaan ku dhaartay markaan ku faraxsanahayna maxaan dhahaa wuxuu ku yidhi waxaad dhahdaa markaad ii faraxsan tahay ood aan ii caraysnayn laa warabbi muxamed ayaa dhahdaa markaas may waxaan ku dhaartay rabbigii maxamed sal allahu alayh wasalam soo ma jeedid wuu garanaya rasuulullah sal allahu alayh wasalam markaas waxay ku tiri intay ku qosashay waxay ku tiri wallahi ya rasuulallah kama tago waxaan magacaaga ahayn waa kaas jecelka aynu sheegayno in qofka uu fahmo qofka kale waxa dhibaya waxa uu jecel yahay wax uusan jeclayn markaas waxaynu helaynaa noloshii aynu doonayna markaas guriga waxaynu ka dhigaynaa guri farxad iyo rareen loogu noolaado sirta labaad waxay tahay lamaanaha dhisa guri farxad leh waa kuwo isku muujiya jecel si fiican u fiiri meesha ma dhihin kuwo isjecel soma way fududa arrintu inaan ku yihahdo waan ku jeclahay haye maxaa daliil waa inaad jeceshahay afka waan ka sheegan karaa inaan ku jeclahay laakiin arrinta muhiimka waxay tahay itusi inaad jeceshahay itusi inaad jeceshahay maxaa daliil ku ah maxaa i caddaynaya inaad jeceshahay maxaa iga run sheegaya hadalkaa inaad jeceshahay middaas waa midda loo baahan yahay ficil ayaa loo baahan yahay muuji marka jeceylka muuji jeceylka waxaad dhihi kartaa hadda waaysan ku muujiyaa waxaad ku muujin kartaa waxyaaba badan tallaabooyin badan ayaa ku muujin kartaa kow waxaad ku muujin kartaa in marka aad guriga imaanaysid u keentid gacalisadaada hadiyad usoo qabatid waxyaabaha jeceshaha inaad u keentid mar walba guriga u keentid adigoo ku cabiraya middaasi jeceylka aad u qabtid adigoo ku cabiraya middaasi jeceylkeeda sidoo kale waxaad dhihi kartaa waan ku jecelahay mar walba afkaagana waxaad ka sheegtaa waan ku jeclahay ficil ahaana u tusi waxaad u wadi kartaa habeen habeen maqaayad ayaad u jeceshahay mase aad fadhiisan jirtay intaa isguursanin ka hor maqaayadaasi xasuus ahaan u gee si maaragtay meesha ugu soo wada cashaysin labadiina habeenkaasi u wad ayada ku casuum jecelkaaga ayaad ku muujinaysaa jecelkaad u qabteed nolosha ma ahan mid guriga oon ku ekaata o mayn waa loo baahanya mar inaad la baxdid waayo middaas waxaad ku muujinaysaa jecelka dhexdiina hadiyada u keeni kartaa waad wadan kartaa waa wadi kartaa waxaad geenaysaa meel ay jeclayd oo cunto maaragtay macaana meeshaasaa kusoo wada sheekaysanaysiin gooni adi iyo labadiina bisa qaabkaasna waa ku cabiri kartaa adigana sidoo kale waxaad ugu cabiri kartaa ninkaaga inaad u karisid cuntada uu jecel yahay nin kasta wuxuu leeyahay dooq cunto ah soma dooq cunto ayuu leeyahay haddaba ninkaaga adiga waad garanaysaa cuntada uu jecel yahay waad garanaysaa cuntada uu jecel yahay haddaba u samee waxaad ugu samaynaysaa jecel aad u qabtid waxaad ku cabiraysaa ood ku muujinaysaa jecelkaaga ayaad ku muujinaysaa sidoo kale waxaad u qori kartaa kaar aad ugu qoraysid waan ku jeclahay gacaliye la-aantaada ma noolaan karo aada iyo aada ayaan kuu jeclahay allah inoo kaa dhaafo erye macaan oo soo jiidanaya u qor kaar ugu qor waxaa laga yaba inaa isleeda hadda wallahi iyo adiga waa riyoonaysaa arionaysa wallaahi waxaa sheegaysa annaga ma ahan hadda goora gabar waxay igu tiri adiga iyo runta markii aan ku fiiriyo adiga waxaad ku nooshahay wadan carbeed sidii carabta maaragtay ayaga waxay ayaga jecelka ayaga loo sameeyo oo kale oo annaga aama jecel garanaynin yaa yidhi warkaas may jecelku jinsiyad ma laha jecelku jinsiyad ma laha carabaan lahayn aasiyaanan lahayn maraykanaan lahayn yacni ma aha soma ma kala garanaa jecel jecelku waa jecel kii soo jiray un baa jira haddana laakiin waxay ku xidhan tahay qof kasta siduu asaga u muujiyo jecelkaasi siduu asaga ugu dabaqo noloshiisa intaas bay ku xidhan tahay qofka haddii uu jecel uu go-aansado inuu muujiyo jecel ku dhaqmo waa jecelka kii oon ee ayaga carabta nagama fiicna jecel ayagana way ku jiraan kuwo aan garanaynin sida xasaskooda iyo loola dhaqmo aan garanaynin sidoo kale soomaalida way ku jiraan sidoo kale soomaalida wiilal iyo gabdho aada u garanaya sida jecelka loo cabiro oo gacalisadiisa ama gacaliyaheeda loogu sheegto jecelka quruxdiisa waxaas una way garanayaan marka jecelku jinsiyad ma lahan ahay dhihin adiga carab waaye may ha carab waan joogaa laakiin arrintu carab ma ahan carabku ma xirna jecel meel walba oo joogtid waa jecelkii oon waxaa u baahan tahay bes inaad isticmaashid oo aad adiga samaysid haddii aadan hore u samaynin inaad samaysid tallaabooyinka ood kula dhaqantay kadibna fiiri inuu ku dhahay adiga carab maa tahay mise soomaali ayaa tahay arkaysaa inuu ku jeclaaday oo ku soo dhoweeyey laabtiisana ku geliyey haddaba middaas iska xir middaas waa marmarsiyo annagu aynu ku marmarsiyoono oo keliya jecelku soomaali iyo jinsiyad ma laha oo aan fahna umalayna middaas haddaba waxay tahay in aynu jecelka muujino inaynu qofka lamaanaha
usheegno mar walba lamaanaheena inaan mar walba usheegno jecelka inuu qabno inaan u cabirno ficil ahaan inaan utusno afkana inaynu uga sheegno. Sirta saddexaad waxay tahay lamaanaha isjecel waa kuwo isdhegaysta. Ha, waa kuwo isdhegaysta. Runtii waxay ka mid tahay cabashooyinka badan ee aynu maqalno mar walba. Gabad waxay ku leedahay ninkeyga waa u sheegaya maba dhegeysta, markaan u sheekeynaya televishinku iska haystaa, waxbuu iska daawanayaa, beelkuusu isaga ciyaarayaa, meel kale iska fiirinayaa, hadalkayga ma qiimeeyo, ihtimaam ima siiyo, ima dhegeysto. Waa arrin wallahi runtii laga maaragtay mushkilad jirta waayo, u baahan in la xaliyo mushkiladan. Hadaba marka ay ku sheekeynayso gacalashadaada, dhegeyso, usoo jeeso iyada. Haddaad televishin fiirsanaysad, iska xir televishinka, televishinka remote-ka ku xir, khalaas. Adiga hadda waxaa kula hadlaya qofkaas jecleed. Dhegeysiga ogow wuxuu ka mid yahay calaamad aad ku muujinayso jecelka qofka aad u qabtid. Samaan, aniga marka qofka aan dhegeysanayo, ihtimaam aan siinayo, aniga oo dhan usoo jeesto, maxaan leeyahay? Fariin ayaan dirayaa. Fariintaas maxay tahay? Waan ku jeclahay, hadalkaaga qiimo weyn ayuu agteyda ka leeyahay. Saasa daraaddeeda ma ogolaanayo inay wax kale ay qashqashaan, wax kale inay iga soo dhexgalaan hadalkaaga may. Marka adiga hadlaysid, aniga oo dhan diyaar ayaan ah, heegan ayaan ku jiraa. Soma fariintaas ayaad diraysa adiga, ma sheegaysa, laakiin middaasoo waxaad diraysid cagsigeeda. Marka qofka adiga kula hadlaya iska mashquulsan tahay, wax kale isaga xarisid, aadan kala jeclayn qofkan maata, maxaa muujinaysa markaas? Saasadka waxaa leedahay, ma kala jecle, iska hadal, ma kala jecle hadalkaaga, waxaa rabta iska sheeg, ma qiimeynaya hadalkaaga. Waxaas ayaan diraynaa, kaa waxaan u diraynaa aan markaas adiga aadan u jeedin ayaas fariintaasi u diraysaa. Haddaa muhiim ayay tahay lamaanuhu inay isdhegeystaan. Adigana sidoo kale marka uu ninkaaga kuu sheekeynayo, ha ku mashquulna caruurta, hebel kaalay adiga inta kasoo qabo meeshaas aad aaw adiga may. Ninkaaga mar hadduu kula hadlo wax walbo aad haysid kasoo jeeso, kushiin baa ku jirtaa, waxbuu rabaa inuu kuu sheego, wuxuu garaymayo maxaa samaynaysaa, gacaliso maxaa samaynaysaa, iska hadal ii sheeg waxaa rabtid may, waxaa haysid mee soo dhig kusoo noqo u imow haya gacaliya, maxaa rabta inaad ii sheegtid, waxaa maa rabta inaad igala hadashid, saas dhegeyso ilaa uu ka dhameeyo, ha ka goynin hadalka, ha ka goynin, hana ka tegin qofka soo sheego kuu wada isagoo wax kuu sheegaya. Dhegeyso, dhegeys aad ayuu muhiim u yahay. Waan u baahanahay inaynu xoojino arrintan. Sirta afraad waxay tahay kuwa isjecel ee gurigooda farxadda ka dhiga waa kuwo isu naxariista, waa kuwa isku naxariista. Naxariistu waa arrin muhiima runtii, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Alla subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay zawjeynka labadaas qabta lamaanaha, markuu ka hadlayayna wuxuu ku cabiray mawadda wa raxma, mawadda wa raxma, jacayl iyo naxariis, kalgacayl iyo naxariis. Waa muhiim, waa inay isa socdaan labadoodaba, mid keligeeda ma anfacayso, waayo jecel keligiisa ma socono haddaan naxariis jirin. Qof hadduusan naxariis lahayn wuu caroonayaa, hata waxaa laga yaaba inuu gacan u geysto qofkuu jecelyahay maayo. Laakiin mar walba waxaa ka celinaya naxariistaas. Naxariistaas waxay celinaysaa inuu qofka uu wax kale sameeyo, wuu dulqaadanayaa, wuu ku samrayaa wax walbo dhibaatoos oo naxariistaas wa, taas ayaa celinaysa qofka. Jecelka oo keliya ma celin karo, labaduba marka waa inay wada socdaan. Naxariis, noqo qof naxariis badan. Qofka hadduusan naxariis lahayn wuxuu noqonayaa qof aanan kala jeclayn. Haddii waxaa laga yaabaa xaaskiisa oo mashquulsan wax sameynaysa, jikada ku jirtaa, waxbay karinaysaa, caruurtana way qaylinayaan, caruurta mid intuu ordaya, isagana intuu lugaha dul saarto ayuu televishinka ii fadhiya, waxbuu iska daawanayaa, maba kale jeclaba, maskiintaana waxay ku dhimanaysaa jikadii iyo caruurtii. Sax miya midaas? Sax miya walaal? Sax miya saaxiibo? Run ma sax maa midaas? Soo maa midaas naxariis maa? Aawa naxariis. Naxariistu waxay tahay inaad fadhiga ka kacdid markaas. Na fadhiga ka kacdid, caruurta aad soo qabatid, caruurta aad u sheekaysid, caruurta aad ka qabatid, se wax adigu wax kusoo samaynaysaa. Soma inaad ku caawisid hadday wax ku badan yihiin, inaad kushiinka la gashid oo aad ku caawisid, alaabta u dhaqdid, waxyaabaha samayn karta inaad samaysid oo aad garab siisid, taas ayaa saxa. Diinteenu maxayna faraysaa? Saas ayna faraysaa. Suubanaha sallallahu alayhi wasallam muxuu samayn jiray? Sidaas ayuu samayn jiray. Ma fadhiisan jirin guriga intuu laba lagu isdul saarto, ma dhihi jiray aniga libaax ayaan ahay, maya anu unbaa lii adeegayaa, wax walba fadhiga ha lagu keeno may, saas ma dhihi jiray subhana sallallahu alayhi wasallam. Markiiba wuxuu samaysan jiray howlihiisa, cuntadiisuu karsan jiray, dharkiisuu tolan jiray, kabihiisuu hagaajisan jiray. Soo ma nin hooyo caaisha radiyallahu anha saasay tiri, gurigiisa howshiisu ka qabsan jiray, howshiisuu qabsan jiray, qofna kama sugu jirin inuu intuu baa iska fadhiisto wax walba loo keeno. Xagee ka keena anaga marka firdaan waxaynu ka dhaxanlay runtii ooyaasheena iyo aabbayaasheena. Wiilka wuxuu arki jiray aabihiisa wax walba loo samaysto, oo intuu saa meel u fadhiisto wax walba weligiisaba aan jika gelin, weligiisaba aan arkin, isagoo maaragtay hooyadiisa caawinaya weligiisa ma arkin. Saa daraaddeed asagana wuxuu jecel yahay inuu sameeyo sidii aabe, aniga waxaan ahay libaax,
مدونا أنا وحكا سمع هل إيه وادي وفديك هذا بعد أنا ربع سر أنا ربع إيه تقوشة بكت أنا قوشة صح صاحبه أديه حاس كاو ما أن هو هذا أدي أنا ما تيد أباها بس صح أدي ما تيد أباها حاس كاو أنا ما أن هو هذا بس فيري يعني أديه واحد يكون هو شيء وقتك له أيه واحد يكون هو وقتك هذا أيه قصدنا تيقاب كاس إنه قفك أو سمير سلاس ما سعنا با دينهان دقنهان ما سعنا لكن ساسا إتاهي ويوين كان إلا خير رسيو ويسادة دلقاتين وينكوسو ولا غسو قد مارك أنا ما دونينو إنه هدنا مدي ونكو دقنانو لكن كي قلدنا إنه نكو دقنانو وإنه رهنو ساو ما سمينينا لبا عيان نقونيه ماي وحلوب بهاي هاي قفك أنو نغضو قف نحرس بدن قفك أنو عاويو حاسكيسا سدوك الأذيق أنا هدا عالتد نينك هاغو أو مشكولسان أو عروتنا ماشان كاربيا كو عاوي إن عروتا كاكاباتد سيو هوليسا وقوتو حلس عاويو سيو إلهي سبحانه وتعالى وإذن عاويو ترين عندك اقتدارا فكوني مثل ما رأيتي ستنجحين بجدارة ونقتدي بما صنعتي صنعتي ترين عندك اقتدارا فكوني ما رأيتي ستنجحين بجدارة ونقتدي بما صنعتي صناعة النجاح فن مهارة بها ارتقيت فلتحلمي فكل حلم سينتهي كما أردت صناعة النجاح فن مهارة بها ارتقيت فلتحلمي فكل حلم سينتهي كما أردت.